Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaca ah kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka looga doodayay ayaa kala ahaa akhrinta saddexaad ee hindisi sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed iyo akhrinta warbixinta guddiga dastuurka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa doodada ka yeeshay hindisi sharciyeedkan qareenada Soomaaliyeed iyagoona su'aalo iyo jawaabo isdhaafsaday. Waxaan isla fiirinay qareenada sa ula socotaan moogiyihi haddaan aniga iyo Khaalid aan ku dacwoono guri, laakiin Khaalid uu ogyahay guriga inaan aniga aan leehay. Khaalid uu qareen soo qabsado, qareenkan uu ogyahay in guriga mataqaanaa isaga ninka uusan lahayn, laakiin haddana uu lacagta ka qaadanayo uu shaqada ka qabsanayo oo si lagu kala awood sarreeyo ama codkeeda ha noqoto ama siir lagu noqoto ama lagu laalusho bixiye loo xukumo haddowsi qofkii iska laha asalka ah. Asalka hadii u dhamaato in loo xukumo qofkii iska laha qareenkaas turuufada ku shaqaynayay oo haddana maanta ay garsoorayaasha inta badan ay ka cabanayaan in ay tahay qareenada oo dhibaato badan ku haya ee soo abaabulaya dad badan oo wax ay haba yaraata ku leeyihiin aan jirno ku qabsa ku qadimaysida in lagu daro boynt odhanayo haddii qareenkaas ay ku cabaato in mataqaanaa maxkamadda ay xukunto in mataqaanaa uusan xukunkaas waxba ka jirno faalsata wuxuu la imaado dhan meesha in qareenkaas lagu daro xabsi. Qareenku waa difaaca qofkan dhibanaha wax u soo sheegtay. Saas darteed waxaan leeyahay qodobka hadda la sheegay horta inaan la racsiinin oo sidii hore u ahaa inuu ahaado taas halkaasaa lagu baxayaa because qofka ha la xiro qareen ha la xiro muxuu ku mutaysay qofku difaacay muxuu ku mutaysana waa maya taas waa halkaas waxaan rabaa oo kale inaan raaciyo qodobka 14aad farqadiisa saddexaad hale gudoomiye. Maya babuuqaa socdaa. Okay, waxaan ka hadlayaa qodobka 14aad farqadiisa saddexaad. Waxaan u malaynayaa sidii hore uu ahaa inay dib ugu soo celiyeen. Wuxuuna ka hadlayaa lixda bilood ee ugu dambaysa ee sanadka wuxuu ka doodi karaa maxkamadda darajada koowaad oo keliya marka laga reebo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida weli waa sideedii oo wax laga bedelay ma jirto waa sax. Dhinaca kale, Xildhibaanada ayaa ka dooday warbixinta guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dastuurkii dib uegis aan ku samaynay wasaaradda dastuurka, guddiga madax bannaan iyo guddigiina labada aqal ka kooban oo dowlad goboleedyadana qayb ka mid a ay joogaan waa idin hor yaalla soo jeedinteennii wuxuu u baahan yahay baarlamaanka inuu fursad siiyo uu ka doodo. Hal su'aal oo laga yaabo xildhibaano badan iyo shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaan rabaa inaan wax yar ka ifiyo. Maxaa caqabadaha hortaagan, yaa hortaagan dastuurkan inuu meel maro? Waa su'aasha u baahan in si fiican loo qeexo. Siyaasiyan iyo shacab ahaanba wuxuu ka dhexeeyaa dastuurka, dadka siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Siyaasiyiinta dastuurka saameynta koowaad ku leh waa baarlamaanka, waa xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Caqabada koowaad ee dastuurkan haysata waxa ay tahay cid rabta oo sida doorashada ugu dagaalamaysa oo gacanta haysa oo kor u qaada ma leh. Number one caqabadtaas waa cid daneynaysa saddexdaas qolon sheegay: xukuumadda federaalka kasoo bilow, baarlamaankii ku xiji, dowlad goboleedyadii oo qaarkoodna diidayba in dastuurba laga hadlo ku darto. Cid daneynaysa ma leh dastuurna, haddii aan la daneynaynin oo aan xoog siyaasadeed lagu riixin sida doorashada laysugu haysto, aan qodobkan saa u bedel sidaana u marinaa iyo saanaan u marinaa haddaan laysu qabsanin oon cidii xoog ku wadin ma meel marayo. Kulanka maanta ayaa ahaa kalfadhiga toddobaad oo ah kalfadhiga ugu dambeeya ee muddoxileedka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cumar Yusuf, Raadiyo iyo Telefishinka City, Muqdisho.